الله ونحريسته وحا قلبت مقالة هرقيسة كو غيريودي متك مدى فنانين تاعانك كاها دولك صومالي دا غارهان صومالي لان محمد محمود عيقه او بوسي كو مقعديرا ان خطك تلفونك وحا هادا سي توسا وغوشيرا ان عبدي محمد عبدي فلاش او اي انبادن سوو ذا رفيقين تاريخ دي سنة إلا إيو وابري أي كو سوو ذا جيرين عبد الفلاش إن ماي مغلي سا أهوان كو مغلي يا ولاد إن كو سو دوو ساب تي في عبد الفلاش أو بل واحد نوغو ورن تا إن إنت تكوك تهي الله ونحريسي بوسي يو تاريخ دي سي إن الله وإن إليه راجعون مركورة aan kulli naftinka qaytilmood kulli waa la wada dhimanayaa dadkoo la migeeribay sugayaan aan busi taariikhdiisa alla yarxamu ee in badan baan wada shaqaynaynay siyaasadkii baan wada joognay waa beri baanu ka mid ahayn marka riwaayado fara badan iyo nin actri fara badan iyo heeso fara badan iyo wax walba uu isagu ahaa aniguna waan si wada samayn jirnay markaa riwaayado badan buu wax ka dhigay oo fara badan oo masiibada iyo abuurwaanada yaab iyo riwaayadii loola jiray maalihiisa duniya dadku way matalayaan iyo kii ismaqata iyo waxaasoo dhan markaa waxaan ka xusuustaa fankiisi dee fan waxaa fanaan qaali ahoo dhinaca ciyaartag ee falkor o dhan sigalan ku caana heesa ah aktara wax qora markaa ilaahay jaawu naxariisto walaale intaasoo dhan baan ku yaqiinay oo weliba karti badanoo waxaan xusuustaa habeen habeenada ka mid a oo habeen uu ka habsaamay axmed cali cigaas waad uu dhigaayey uu deeta isagu galay meeshii oo deeta tiyaatarkii oo dadkii sugayo isagu meeshkii galay u yidhi waan hayaa riwaadiiba oo deeta lacag brimiya lagu siiyey oo riwaadii uu habeenkii dhigay markaa nin maskax furan buu ahaayo maskax wanaagsan alla yarxamu de ilaahay uu naxariisto ilaa waktigee ayay uu fanka bilaabay oo idinka iskuulkiin horreysay busi waxaa iskuulkaa horreeyey kun iyo sagaal boqol iyo siddeetan iyo saddexdii waayahay ilaa taariikhdaas oon ayaan wada shaqeynno tiyaatarka fankan oo dhaansigu marka hore kusoo galay markii dambena dee fankiisii lusii siyaasay imaka ugu dambayntii yuu ka tirsanaayo xagguu ka shaqaynayay imika wuxuu ahaa wasaaradda warbaahinta marka madax buu ka ahaa waaxda dhaqanka ku-xigeenka ayuu ahaa agaasida ku-xigeenka waaxda dhaqanka sax ee alla yarxamu aada iyo aad baad u mahadsan tahay cabdi maxamed cabdi falaash nadaa mudan walaalay PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PC.